Wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland, haddana ka mid ah siyaasiyiinta ku buhoobay matasha wada tashiga iyo toosinta qaranka, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, oo maanta wareysi siinaya telefishinka caalamiga ee Kalsoon TV, ayaa ka hadlay muushinka la sheegay in la horkeenay baarlamaanka Soomaaliya oo ku salaysnaa saldhigga milatari ee dowladda Soomaaliland dalkeeda ka siisay Imaaraadka Carab iyo shirkadda DP World ee mashaariicda horumarineed ka wada dekedda magaalada Berbera iyo weliba sixir bararka iyo abaaraha Soomaaliland ka jira. Ugu horeyn, Maxamed Xaashi Cilmi ayaa telefishinka Kalsoon uga waramay aragtidiisa ku aadan muushinka la sheegay in baarlamaanka Soomaaliya la horkeenay ee khuseeyay Soomaaliland. Kolka tan ay ka hadlayaan iyagu waxaa laga yaabaa in laga soo ciyaal lala saxaaday. Waa tan imika aynu ka laanahay, muxuu ahay ciddii lala galay saxayaha DPL-ka lala galay iyo baseka ayaa lala saxaaday. Waa tan ilaa imika la laayahay. Kolka waxa weeyaan Sacad Cali Shidaa wuxuu yidhaahdaa muxuu ahaa ma saxeexayo, waxaan aanu saxeexayn inuu dadka u sheega miyaanahan, miyaan xaq loogu lahayn, waxaanu saxeexi la'yahay. Iyo waxaa jira uu ogyahu qarinayo inuu badka soo dhiga miyaanahan, miyaanu kitaab gacanta saarin. Kolka ka hadlaana waa ka sidaa u hadlaya, naaqisnimadaa ku hadlaya, aan sheegi karayn xaqiiqda jirta dadkii u sheegi karayn. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka hadlay abaaraha dalka iyo sixir bararka waxa uu horta marka hore waxaynu odhan karaa xaaladda aynu ku jirra waa xaalad adag, xaalad abaareed oo abaar biyood iyo abaar maskaxeed labaduba way nahayaan. Waa dalku in lagu filan yahay, imanka roob baadaay biyihiisa waxaad in lagu sii talagalo in la qabto biyo, dabeetana dooggana xitaa waa la beeri karaa oo xeebteennan biyaha wax lagu gaadhaa, wax yar baa lagu gaadhaa. Kolkaa ballodho waaweyn baa ayaa la abuuri lahaa, dooggan dhaqsaha u baxa ayaa la beeri lahaa, waa la googeyn lahaa, dabeetana la kabisi lahaa, dabeetana wax loo diri lahaa, muxuu ahaa xoolaha la siin lahaa. Kolkaa taana waa laga kaban lahaa. Qorsho oo dhan baa maqan, hay-adihiina wax shaqaynaya ma leh. Hay-adaha dalku ka baaba'ay waxa weeyaan waa baarlamaanka oo hawshoodii iyo sharcigoodii aan maxaa ku dhaqmay, oo dowladdu waxay doonto inay ka dhammaysanayso. Kolkaa kuwa ugu liitaa maanta waxa weeyaan waa hay-adaha. Gabagabadiina, Maxamed Xaashi waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumaddiisa. Waxaan shacabka u sheegayaa u soo jeeda Soomaaliland, wixii xaggaa taga ee soo noqda ha soo dhoweynin. Dowladdana ka dalbada inay inkala ilaaliso oo ayna nimankaasi isu inoo socon. Dowladda ha ka dalbadeen inay muxuu ahaa Soomaaliland Soomaaliland tahay, oynu Soomaaliya horteed dowladnimada helay, dowlado badan oo Afrikaan horteed helay. Waxaan ina warwareejinaya soo waxaan hoos laysu odhanaya maaha, oo waxaan hoos laysu odhanayo. Kolka aan ka baxno waxa weeyaan madaxweynahan shaqadaas kaga tagay. Aadan Aydiid, Kalsoon TV, Hargeysa.